magaalada Jigjiga waxaa saaka ka furmay shirka sannadlaha ah ee mashruuca horumarinta kaabayaasha magaalooyinka ee UIIDP ee sanad miisaaniyadka 2012-ka tirsi taariikheedka dalkan Itoobiya. Mashruucan ayaa isugu jira deeq iyo deyn la siiyo ismaamul magaalooyinka deegaanka qaar ka mid ah, kuwaasi oo uga faa'iidaysta dhismaha wadooyinka iyo xarumaha adeeg bixinta. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay mayrada maareeyayaasha iyo qaar ka mid ah madax xafiisyadyada 6 maamul magaalo ee deegaanka Soomaalida ka jira, waa Jigjiga, Qarabayax, Wajaale, Dhagaxbuur, Qabri Dahar iyo Gudeeye, iyo kooxda wareegta ee taakulaynta magaalooyinka heer deegaan. Shirkan ayaa waxaa furay wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha Dr. Cabdifatax Sheekh Biixi. Sanadkan baan rajaynaynaa insha allahu tacaala in ay mashruucan loo yaqaano UIDP ama mashruuca horumarinta kaabayaasha iyo institutionada magaalooyinka ay ka faa'iidaystaan. Haddaba mashruucu si uu u taabagalo waxaa loo baahan yahay heerarka kala duwan, xubnaha mas-uuliyadda kala duwan mashruucan iska leh, laga soo bilaabo heer federaal, heer deegaan, heer maamul magaalo, qof walba kaalintiisa inuu ka soo baxo. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan sheego, markii deegaanada Itoobiya cluster cluster loo qaybiyey, innagu clusterka waxaan ku wada jirnaa Harar iyo Dirdhaba iyo meelo la mid a. Sanadkan waxaa wax aad loogu faanaa in Jigjiga iyo Dhagaxbuur iyo Goday iyo Qabridahar kulli ay ka tartankii la galay ka sarreeyeen xogtii aan haynay la wadaagnay, iyaguna nala wadaageen annaguna aan la wadaagnay madaxdeenna, waxay ahayd inay ka sarreeyeen magaalooyinkii la midka ahaa ama aan islahaynba waxyaabaha qaarkood way idinkaga horreeyaan sida Dirdhaba iyo Harar. Taasi waxay tusaysaa in shaqo fiican la qabtay. Shirkan ayaa lagu soo bandhigay sidii ay uga faa'iideysteen magaalooyinkii uu ka howlgeli jiray mashruucani ee sanad miisaaniyadka 2012-ka tirsi taariikheedka dalkan Itoobiya. Shirkani oo socon doona muddo 2 maalmood ah waxaa tafaasiil dheeraad ah naga siiyey wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha Axmed Naasir Cali Soofe. Macnaha deegaankeena ka deegaan ahaan deegaanada kaleeta ee dalkeena ee 198 magaalo dalweynaha Itoobiya oo dhan ka kooban yahay ayaa qeyn kaga jira mashruucaasi. Magaalooyinkan macnaha dhibcahay heleen hadday soo galeen waxaan ku saabsan dhammaystiran ba maanta lagu kala qaadanayay qiimin qoto dheer oo dhammaystiran baa la gelayaa. Mashruucanna macnaha waa mashruuc aan lagu tala mashruuc aan rajaynayno inuu macnaha wax badan ka bedeli doono qaab dhismeedka ama qaabka macnaha magaalooyinkeena ay u korayaan, qaabka u yaalaan. Waa mashruuc dhisaya wadooyin kaabalistoona, wuxuu dhisayaa macnaha sanitation ka qayb nadaafada ka qayb qaadanaya dhinaca bilicda oo cagaarintii iyo waxaas oo dhan macnaha gacanta ka geysanaya. Mashruucan ayaa wajigiisa saddexaad lagu soo daray inay ka faa'iidaystaan saddexda maamul magaalo ee kala ah Guday, Dhagaxbuur iyo Qabri Dahar, waxaana la filayaa inuu mashruucani wax badan ku soo kordhin doono magaalooyinkaasi. Cumar Maxamed Cali, Cumar Dhago, Telefishinka Saab, Jigjiga. PC waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka PC. PC.